فرساب کو گوبل کا گبلی عبدالغنی محمود چیڑے ایا مانتا سبتی دا کوبی طبان کا چون حلکی اوکل وریچیئی اسی دوا عصوب اے لوسو مگا عابی وسیرد دا حرمرین تا عافمات کا اے گوبل کا گبلی یہ سدوی ہی وسیرد دا سی اور دوان حلکا لگا قادائی مناسبہ دنی حل وریچین تا اوکا قب سونتای ہول کا تیاتر کا اے مکتبہ دا قرن کا گوبل کا گبلی ایا وحسی دو کلے کا سو قیب گلے مامل کا دگمی دا گبلی حلیبانہ دا گلہ دیگان کا مسئولین کا سعودا وسیرد دا حرمرین تا عافمات کا اے ہیر قرن یا ہیر گوبل وحانا وگورین halkaas ka hadlay isuduwii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr. Ciise Sheekh Maxamed Warsame iyo isuduwaa cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Dr. Nimcaan waxana mas'uuliyintaasi hadaladoodii kamid ahaa ee dadka ku qoran ee lacagta laga siiyay dawladda hoose bixiso ee ay dawladda hoose bixiso ee imika ilaa 22 qof baa soo helay oo laba mushaar qaata oo dad ka badan aanay ka qaadan waxba meel laba 400 iyo 900 qof baa shaqaalaha caafimaadka ah ee dad ka qaata labada mushahar ee ay ahayd waajibku ee wasiiradu ay ka soo saareen wareegtada in dawladda hoose wixii warbixineed uga geyna ay ka jawaabto arqalad maanta hortaagan oo aan kaga tegay ilankaa Nimcaan inkastoo ay tahay halkii uu ka shaqayn jiray oo aan waxba laga qarin karay laakiin waa in dadka loo cadaalad sameeyaa dadka waaweyn ee ilaahay maskaxdooda ka qaaday in odhan karin wax isiiya wangaajoolayaa ayadan wax qabadkayga ku bilaabay oo hawsha la ii igmaday ee waqtiga igu wareejiyey waa hawl culus waxaa dareenkayga leh mas-uuliyiinta kala dambeeyey hadallada qiimaha leh iyo waanada ay siinayeen dhammaan gobolku wuxuu ka kooban yahay deegaano fara badan degmooyin badan sidaa la sheegayo gobolna meel yihiin degmana waan ka tagnay waa u dhexaynaa labada waxaa rajeynayaa idinku hadday garab istaagtaan way la shaqaysaana hawshaasi way naga soconaysaa haddaan laakiin wuxuu qabataan sharciyan waayaana madaan yahaddu waxa weeyaan waxaan idi rajaynayaa dhammaan bahda caafimaadka baaxadda leh oo dadka lagu qiyaasay ka shaqeeya aanan ku cusbayn caafimaadka kuma cusbin muddo 5 hadda laga joogaan shaqaynayaa oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya oo dhan ka shaqaynayaa waxaan rajaynayaa in ilaahay ugu asturo oo xilka ay ugu ducaysaan ilaga shaqaysaan maantana waxaan leeahay ciise waxaan kuu rajaynayaa inaad soo dhex gasho wasaaradda caafimaadka ood noqoto madaxda wasaaradda caafimaadka oo dadkan ka socotay dib hadda gobolka ugu soo noqonay saa inankan dhallinyarta quruxda badan leh maxamedna waxaan leahay dhig cusub baa ku jira waa dadka loo baahan yahay in la soo kiciyo ay ka soo qaybkaan sistemka maxaa ku yidhaahdaa dawliga ee shaqeynaya ka qayb qaataan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire maayir ku xigeenka magaalada Gabiley xidhibaana ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kuwaasi oo dhammaantood isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu duceeyeen ilaa xilka ku asturo islamarkaasina sii sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka arrin muhiim ah oo inaan xilka kala wareejino isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Ciise Sheekh Maxamuud aanna kusoo dhaweyno isuduwaha cusub inta aan bilowno halkan joognaa kolley Ciise intaan joogno wada shaqaynaynay oduu weyna waayeelo ahaa xilkas buu ahaa mas-uuliyad badan baa saarnayd wax badan oo isagu isdirayay baa jira isuduwayaasha sideeda waxaa laga rabo ugu muhiimsan waxa weeye inay shaqada ay wasaarad ay hayaan gobolka u hayaan shacabka u hayaan in iyadu mas-uuliyadooda qaadaan waxa weeye xafladdu waxay daarantaa ugu laba isuduwe oo loo wajibayo xilka isuduwe hore Ciise Sheekh runtii qof walba oo dowladda ka mid ah oo waxa weeyaan meel qabtaaba oo meel dugaagsiiya waxa aan qabaa inuu meel fiican gaarsiiya inuu shaqeynayo gaar ahaana aniga oo ma shaqeyn fiican la lahay waxaan u sheegayaa in halka ayaa halka sareysaba insha allah uu gaari doono uu ka qalin jabiyo Gabiley maadaama laba door oo xilka soo hayay waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka dal gobolka ku soo gudbay dal casiga insha allah isuduwaha cusub ee maana ala isan waxaan leeyahay hambalyo sikriye nuux ibraahin telefishinka cba gobolka Gabiley